ugu horeyn arkay waxaan uga ducaynayaa xildhibaan Guruche oo ay shalay soo gaadhay dhaawac weyn oo ay kasoo gaadhay nabar gardaraa oo loo geystay. Xildhibaanka waxaan ilaahay uga barayaa inuu ilaahay caafimaad sare cala siiyo, si degdegana ilaahay uga kiciyo nabarkaa xaqdarada ahee shalay soo gaadhay. Waxaa ku tusaysaa yacni in qarankeena shalay dhaawac weyn soo gaadhay. Xildhibaanku waa xildhibaan xasaanad leh, ummadii soo dooratay xildhibaan qarana, astaantii qaranka uwan. Waxaa shalay si babliga xarunta gobolka loogu gacan saaray isagoo u socda howlmaameedkiisii oo u igmaraa. Cidda gacan saartay waxaa ahayd xubin ka tirsan taageerayaasha kulmiye ee sida gaarkaa weliba ugu dhow, ee sida gaarkaa u difaaca madaxweynaha, ee sida gaarkaa ugu guulwadeeya kulmiye iyo hoggaankiisaba. Runtii waxaa nasiib darro ah in ninkaa ka tirsan taageerayaasha kulmiye dhaawacii u geystay oo si babliga u geystay oo caddayd oo maalin cad ahayd inaan ilaa hadda wax tallaaba laga qaadin. Waxay ku tusaysaa sharciga inaan loo sinayn, waxay ku tusaysaa inaan cadaaladda loo sinayn, waxay ku tusaysaa inaan mas-uuliyadaha qofka mas-uulka ee aan ka tirsanayn kulmiye ama aan dee u ahayn dadka runtii si gaara iyaga ugu shaqeeya in aanay mas-uuliyadooda macno badan samaynaynin. Walow oo Guruche ka soo baxay xisbiga kulmiye, haddana waxaa halkaa ka cad inay xukuumaddu ka gemin weyday taageerayaasheeda kulmiyeba. Dagaalkii adkaa ee loolanka loogu jiray shirgudoonka golaha wakiilada oo halkaa ay ku guuldaraysteen, lafjabkii iyo sumcad darradii ka soo gaadhay iyo niyadjabkii ay ilaa hadda ka seexan waayeenoo ay tahay taa keentay in dhaawaca loo geystay xildhibaanka. Waxaan hay-adaha sharciga iyo hay-adaha ammaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha halkan baaq dheer uga diranaa inay si degdeg ah u soo qabtaan, sharcigana loo horkeeno xubintaa ku kacday fardimiyeedka cad ee maragmadoonta ee bilaa marmarsiyaha. Haddii sharciga la horkeeni waayo oo hay-adaha ammaanku ay soo qaban waayaan oo muddo 48 saacadood gudahooda sharciga lagu horkeeni waayo, waxaa ku tusaysaa dalkan inay wax badani runtii ay iman doonaan oo sidaa dhibtayna isaga dhici doonaan. Waxay noqon doontaa inuu nin kastaaba hangoolkiisa soo qaato, waxay noqon doontaa inuu kastaaba hangoolkiisa isku difaaco, waxay noqon doontaa waxaan ku kala soconaa waa sharciga iyo dowladnimada. Dowladnimada iyo sharciga ayaa laga baqaa oo dadku ay ku kala socdaan. Beri hore la iswada baaran lahaa, la iswada tooriyeen lahaa, la iswada bureen lahaa. Haddii haddaba ay tii xukuumadda kulmiye maanta ka saarto in sharciga lagu kala baxo oo lagu kala baqdo, waxay noqon doontaa in beri ka maalinna shalay hangool baaba dhacayn xildhibaanada qaar dee rasaasna loolna ku dhici doonto oo sidaa dhibteer leh ay u dhaafi doonto xukuumadduna ay iskaga indhatiri doonto. Waxaan la wada soconaa madaxweynaha dee kursi buu ku fadhiyaa, waa la ammaanayaa, waa la caayayaa, waxbaa laga sheegayaa, waa la dhaliilayaa. Adduunka oo dhanna waa nooca madaxda caalamka waa la dhaliilaa, kursigii ummadda ugu fadhiya shacabka Soomaaliland uu dulqaato ka dhaliilaya iyo ka ammaanaya, siduu ka ammaanayo ugu farxayo inuu ka dhaliilayana uu dulqaato ayaa meesha taala. Waxaa la wada soconay in la xukumay nin abwaana oo abanqancyo la yidhaahdo, sannado dheeraad ugu xukumay. Waxaa lagu xukumay xukunka ku mutaysana ay ahayd inuu madaxweynaha gabay ku dhaliilay. Madaxweyne, haddaad dhaliisha xamilayn in kursigeena fuusho ma ahayn. Haddaad taariikhdaada dib u eegto sida xukuumadii kaa horreeyay u dhaliili jirtay, weli mulqaaca lagaagama darin adiga. Yarkii abwaanka ahaa waxaa ku dhaliilay gabay, maxkamad baa lagu saaro, waa lagu xukumay sannad iyo dheeraad baa lagu xukumay. Inan baa jirtay yuutuubarada ka duubtay, waa inan muwaadinada oo bilaa camala oo aan camalka lahaynin oo yuutuub yara ay ka duubtay gelisay dhaliisha madaxweyne, iyadiina 2 sano iyo lacagna waxaa lagu xukumay. Sharcigeena iyo cadaaladeena xukumaysa cidda dhaliilaysa madaxweyne ee gabay ku dhaliilaysa, cidda yuutuubka gelinaysa xukumaysa.
maxay u soo qaban weyday ninka dhiiga geystay ee xildhibaan qaran oo xasaanad qaran sita oo ummad dalcodkood ku fadhiya ninka suuqa dhexdiisa burka kula dhacay? Ma waxaan odhan karnaa waa tamar darro? Maya ma odhan karnaa waxaa la odhanayaa? Waxa uu hiiliyaa ama uu taageeraa ama afkiisa uu ku difaacaa xisbiga kulmiye iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biix? Madaxweyne, ummadda waxay kaaga baahantahay inay sinaan ku dhaqdo, waxay kaaga baahantahay inay cadaalad ku dhaqdo. Taageeraha kulmiye ee geysta dhibaato shacabka u geysta waxaa lagala xisaabtamayaa xukuumadda kulmiye, iyada ayaa mas-uul ka ah. Haddii uu maanta ninkaasi taageero cid kale u ahaan lahaa oo xildhibaanka halkaa dhibaato ugu geysan lahaa, xataa waxaan qabaa inaanu 10 minute bannaanka sii taagnaade. Indhahaad ku eegayso, cadaaladdaadaad ku eegayso dadka kale, waxaad ku eegtaa qarannimada lagu dhiibay hay-adahaaga amniga, waxaad fartaa ummadda u cadaalad sameeya, sharciga idina kama weyna. Waxaan doonaynaa Soomaaliya inay sii jirto, waxaan doonaynaa ammaanka iyo nabadda aynu ku naaloonayna ee quruxda badan ee adduunka inteeda kale kaga duwanahay in Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inay rukumaada ku sii taagnaato. Waxaa ku taagnaan kartaa oo keliyaata in cadaalad aan wada ilaashanno. Xildhibaanka shalay la dhaawacay, xildhibaanku waa lama dhaawacin shalay, qaranka Soomaaliya buu dhaawac weyn soo gaadhay, ammaanka Soomaaliya buu dhaawac weyn soo gaadhay. Waxa uu ku soo gaadhay hadday xildhibaan tahay iyo hadday madax kale tahayba habeen iyo maalin buu war iska soconaa. Marka xildhibaankii oo iska lugeynin intuu bur la soo daba istaagay la dhacay, waxa uu la dhacay qarankii Soomaaliland, waxa uu la dhacay kumanaan tobanaankii kun ee ninkaas soo doortay ayuu shalay ninkaasi bud la dhacay. Haddii aanay qiimo samaynayn in tobanaankii kun ee xildhibaanka soo doortay in ay cadaalad helaan, madaxweyne qiimo samayn mayso. Yacnii waxa dowladnimadeenu tahayba waxaan soo jeedinaynaa in la soo qabto laba garab istaagay, waa in la soo qabtaa xubinta taageeraha u ah xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xisbiga kulmiyaba ee dhalaanta ku difaaci jirta waa in la soo qabtaa, sharcigana la horkeenaa. Haddii sharciga la horkeeni waayo, golaha baarlamaanku wuu yaqaana waajibkiisa siduu gudanayo. Aad iyo aad baan mahadsantahay. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oon isawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala ah current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.